maanta oo ay tahay maalinnimo sabti ah gudaha magaalada Jowhare ee xarunta dowlad goboleedkeeda Shabeelle waxaa lagu dhaariyay xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedkaasi uu yeelanayo waxaa ka soo muuqday dhalinyaro kala duwan oo ay bulshada ku dhaqan hir Shabeelle ay sheegeen in laga sugay isbeddel ku aadan 4 sano ee soo socota iyo howlaha shaqeeyay hor yaalla dhammaan baarlamaanka iyo xubnaha dowlad goboleedkeeda Shabeelle waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka cusub iyo xubnaha hore uga mid ah baarlamaankii hore ee hir Shabeelle kuwaas oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan in ay markaa ka mid noqdaan baarlamaanka labaad ee hir Shabeelle runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inay maalin qiimo badan tahay muxuu ahaay dowlad goboleedkii hir Shabeelle ee 4 sano soo qaatay in maanta dib loo yagleelay baarlamaankiisa labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa odayaashii dhaqanka ee runtii u dhabar adeegay mar labaad inay muxuu ahaay soo xulaan xildhibaanadii ku habboonaa baarlamaanka hir Shabeelle oo is leeyahay runtii waa xildhibaano tayo leh sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanadii hore baarlamaanka dowlad goboleedka hir Shabeelle oo juhdi badan bixiyay aasaas fiicanna maanta dhigay laga jaanqaadi karo maxaa yeelay lowlaa aysan jiri lahayn ayaga waxay ahaan lahayd in laga soo bilaabo zero marka sidaa daraaddeed ayagana muxuu ahaay wax badan ayay qabteen waxay u baahan tahay oo keliya in muxuu ahaay waxay qabteen la dhammaystiro wixii ka dhinnayna muxuu ahaay la qabto ayay u baahan tahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddigii soo xulista oo runtii muujiyey howlkarnimo joogto ah oo muxuu ahaaye ay ku soo xuleen maanta xibnaha baarlamaanka ee dhaartay maanta ku faraxsannahay inaan nala dhaariyo baarlamaanka hir Shabeelle waxaa noo muuqata hir Shabeelle isbedeshay hir Shabeelle maanta waxaa kasoo qayb galay baarlamaankan cusub ee labaad rag firfircoon oo dhalinyaro u badan oo aqoon leh waxaan filayaa inay noqon doonto hir Shabeelle maamul goboleedyada waddanka oo horumarka badan insha Allah mustaqbalka dhow ee soo socda magacaygu waa Cabd Haaji waxaan aad u faraxsanahay inaan ka mid noqdo baarlamaanka labaad ee hir Shabeelle maadaama aan dhalinyarada ku dhalatay gobolka Shabeelle dhahay ayna u badan yihiin waxaan si aad ugu mahadcelinayaa bulshada reer Jowhar dhammaan gaar ahaan odayaasha dhaqanka guddiga doorashooyinka magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali Deeqo Carab kana mid ah baarlamaankii labaad dowlad goboleedka hir Shabeelle waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wa baad Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan mahadcelinayaa guddiga soo xulista baarlamaankii labaad oo soo dhabar adeegay inay soo xulaan waxaan hadda ka soo baxnay hoolkii mataqaana dhaarinta waxaan taaganahay hoolka hortiisa alxamdulillah aan leenahay waa ku soo laabanay waxaan leeyahay xildhibaanada cusub iyo kuwii horeba hambalyaan leeyahay tan labaad waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku soo laabto mar labaad aan ka mid noqdo baarlamaankii labaad dowlad goboleedka hir Shabeelle waxaa maanta noo ah maxaan ku yiraahdaa maalin weyn ayay maanta noo tahay maadaama baarlamaankii labaad hir Shabeelle la dhaarshay guddigii sharafta badnaa iyo maamulkii sharafta badnaa markii hore ka soo qayb qaatay arrintan sida quruxda badan u dhacday qalaaf la'aanta u dhacday maxaan ku yiraahdaa isqabsi la'aan u dhacday maxaan ku yiraahdaa cidii maxaan ku yiraahdaa gacan ka geysatay nooc kasta ha ahaadeena maskab kasta ha ku fadhiyaan mahad weynaan u celinaynaa Ilaahay baana mahadaas iska leh marka xigta waxaan aaminsanahay hir Shabeelle in ay boorka iska jafi doonto hir Shabeelle inay muuqaal kale iyo waji kale yeelan doonto hir Shabeelle inay abni kale iyo maxaan ku yiraahdaa ay la soo bixi doonto Xasan Sanad Xasan Lucky raadiyo iyo telefishinka dalsan magaalada Jowhar shirkadda World Remit waxay ku dafurtay adeegyada xawiladaha ee Soomaaliya hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaagu dirayso lacagtiina way dirsantay bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega worldremit adigoo isticmaalaya koodhka 33